المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ما بعد مدن قدومية قدومية هقولها شعبك وزيرك وحبر الشدة وزير ذا كلا حكومة ذا فدرال كا وزير ذي هوري وحبر الشدة علماء الدين كم مرتشرف تلمانتي وحنكو سلامي سلام إسلامك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. runtii waa wax aad looga naxay warbixintii oo la soo bandhigay ku saabsaneed ilmaheena intii iskuulka aada iyo qarashka iyo hantida aan ku bixino waxbarashada si u hooseyso waa wax aad looga naxay runtii 4 milyan ayuu sheegay soo bandhigihii halkan ku soo jeediyay in waxbarashada dalkeena aan ku bixino 4.5 milyan in ay hadal maleeyna wax ku dhaw dowlad dariskeena Kenya 4.5 bilyan ay ku bixisaa waxbarashada marka wadanka noogu dhowaaye oon rabno inaan ugiiran aan la tartano marka waa garan kartaa 4.5 bilyan iyo 4.5 milyan inta u dhaxayso wax la garan karo waaye adduunka waxbarashada dowladahan wax waa ku bixiyaan shacabkana wax waa ku bixiyaan sida hadda muuqata waxaa aad u badan inta shacabkeena ay ku bixiyeen laakiin shacabkaas waa waalidiintii ilmaha dhalay dadkii hantida haystay wax ay bixiyeen meeshaan hadda kuma aanan arkinin adduunka waxaa la yidhaa jaamacadda Harvard ugu badan wax la siiyo dadweyne ay siiyaan waxaan anagaa dhahno waqfiga alwaqf wixii aan dhihi jirnay endowment ay dhahaan ayaga 3 bilyan ay heshaa oo waqfi ah 3 bilyan waqfi ahaan loo siiyaa jaamacaddaas waqfigaasna waxaa bixiyo dad sadaqaysanayo jaarati ahaa bixiya waxaa moodaa marka annaga in aan dadkeena xataa sadaqada la baxaayo in halka ay ku bixinayaan aysan ahayn meeshii runtii bulshada ay kasoo kaba lahayd aysan ahayn 7 milyan oo caruur soomaaliyeed ah ayaan xogta aan helay intii aan ka shaqeynayay gurmadka abaaraha in ay abaaruhu seejiyeen waxbarasho waa 1,700,000 wayna sii banadayaan sanad ka dambeeya sababto ah waxay waxbarashada u seegaan waa inay qaxooti yihiin oo dalka gudihiisa ay qaxooti ku yihiin oo aysan waxbarasho helaynin markii la isku daro ubadkeena sida hadda la sheegayba 4.5 milyan waxbarasho la'aan ah marka waa arrin taasoo kale waa arrintii la dhihi jiray maaragtay national threat waa halis qaran waay haddii la qiimeeyo runtii waa arrin halis qaran ah aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa wasiirka inuu iska xil saaray dadaalka muddada kooban runtii oo shirweyne intaan la'eg oo asxaabtiisii waxbarashada ugu horreysa horteeda ka muuqata ay joogaan oo waaye aragnimadii iyo khibradihii la wadaago oo dowlad goboleedyadii ay joogaan oo aqoonyahankii soomaaliyeed iyo dadkii waxgaradka ahaa ee ku takhasusay ama aqoonta u lahaa waxbarashada muddo intaas la'eg oo kooban la isugu keenay doodo wax ku oola oo inay yeesheen warmurtiyeedka aragtay ay soo saareen iyo warqadaha cilmiga ay jeediyeen runtii waa arrin aad iyo aad looga mahadiyo soomaaliya qof kasta oo xilka qabanaya runtii taxadigaas waa hor yaalla oo ah inuu yahay qof capacity u leh ama skillkii wasaaradda loo dhiibay leh hadda wasaaradda waxbarashada joognaa ustaad faarax maalintii aan bartay 1992 isagoo hay-ad emergency ka shaqeynaya yaan isbaranay dadkii oo shaqada siiyaan ka mid ahaa 1900 waxay ahayd malayna 1992 waxaa markaas laga shaqeynayaa cagabararkii ayaa laga jawaabayay muddo markaan joognay wuxuu yidhi emergency kama jawaabi karna maalin kasta waa inaan dadka waxbarnaa iyadoo weli cagabararkii uu sii jiro waa xasuustaa aniga isaga iskoolkii ugu horreeyey alfalaax laga furay nin hubaysana haystay oo aniga aan qol ahaan isxignay negotiation aan galnay marka negotiation aan kala galnay iskoolka inaan ka qaadno iskoolka alfalaaxa la dhihi jiray oday oo dadkii reer magaalka ahaa iska lahaa iskool private u ahaa intii dowladda jirtay marka wuu dhaqnaa waxba kama halaabin marka waxaan idhi iskoolkan dadkaa wax ku baraynaa runtii nin wax garto ahay dad halay shaqaaleysiyo ilmeygana wax lay baro marka iskoolkaas aan ku bilownay
ayadoo socotay aan Suudaan ka aaday markii aan soo noqday 97 kii runtii ayadoo iskoolo badan hay'adisi ay furtay oo hay'ad waxbarasho oo tan hadda la yiraahdo FBANS la sameeyay ka badina uu ka fikirayo inuu la dhiso iskoolkan simad oo markaas lagu bilaabay maxad laba sano ah oo lagu dhiso waxyaalahan vocational training kii la yiraahdo ay haddana ka tago Malaysia aaday markii aan 10 sano ka badii soo noqday dabcan anaga dawladda wasiirka ahaan soo noqday simad oo bulaashay oo madaxweynaha hadda jooga oo ka yahay diin yaa soo noqday markii nin waligiis waxbarashada ka shaqeynayo oo technically ability-geeda leh qofka maxaa kale laga rabaa inuu political clout leeyahay maxaa saas u leeyahay Soomaaliya inta wasaaradda arrimaha dibadda ka ahayn inta kale waa la leeyahay hadda wasiir kasta waxaa laga rabaa inuu hadda seeraaro kale iyo wasiirada waxbarashada dhan inuu keeno haddii wasiir tahay arrimaha cadaaladda saaxiibkii Xasan Macalli wasiirada cadaaladda keeni karo haddii tahay xataa wasiir kasto tahay wixii waa wada federaal ina marka soo negotiate garay kartid wasiiradii saaxiibada ahaa oo counterpartiga ahaa aad qanci karto qofay u soo istaagayaan aad tahayna waa muhiim dabcan sida la sheegay meeshan 700,000 international aan ku xirno international engagement inaad capacity-geeda leedahayna waa muhiim marka ustaad faarax saddexdii nin isku darsado u muuqda sababtoo ah waxaan ka helay sida ay rabaan inay ula xisaabtamaan donor community-ga lacagta u badanay dalka ku bixiyaan laakiin waxa ugu faa'iido yar naga soo gaaro marka qeylo wax looga qaadi karo waa inaad adiga waraaqahaaga isku soo aadisataa oo tiraahda intaan ana sameystay intaan ana la imid waxaan rabo waasan qofka markaad si loojiga ula xisaabtanto waa la reason garay kartaa runtii marka arin sahlan ma aha arintaas ayada ah marka waxaan aad iyo aad runtii aan rabaa inaan u dhiirigeliyo waxbarashada inaan xoog wada saarno dabcan waxbarashada qof kasta wuxuu ka heli karaa waxa uu laga rabo inuu ka helo waxa waaye ani igu muhiimsan waxa waa integrity-ga dabcan skills-ka iyo qofka in intelligence-giisa la dhiso oo garaadkiisa la kobciyo xirfad iyo skill loo yeelo waa muhiim laakiin waxa ka sii muhiimsan integrity-ga sababtoo ah qof aan integrity lahayn laakiin skill iyo aqoon iyo aqli badan leh inuu qaribo ay wax u badan tahay marka values-ka koow ah waxaa laba ah marka skills-kii xirfadii iyo aqoontii inteedi kale qofka garaadkiisa haddaad qof aan qiyam lahayn aad waxbarasho iyo aqligiisa dhisto inuu ku dilaa laga yaabaa waa halisba marka values-ka ayaa muhiim ah oo waxa ugu muhiimsan oo xoogga inaad isku geyno ay tahay runtii aad iyo aadan u bogaadinaya dareenka oo Soomaaliyeed oo meel kasta yaala oo inaan qarankeena de meesha hadda u yaala aan ka qaadno oo aan isla wada qaadno oo waana waajib nasaaran dadkeena emergency ku wada nool yihiin lacaga hadda la sheegay mar arkay wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha 100,000 kaas mali emergency loo siiyaa waxa wasaaradda development loo siiyaa ma waxay maamusha lacaga deeqaha oo lagu tuuro mobilada emergency-ga oo lagu talagalay abaaraha maamusha budget ayada ay leedahay ma aha macnihi marka dal emergency ku wada jiraanahay xaaladiisana ay aad iyo aad u culus tahay marka waxaanu kaga baahan yahay karti dheeraada dadaal dheeraada soo jeed dheeraada isku tanaasul dheeraada iyo garasho dheeraada iyo dulqaad dheeraada inaan dalkeena aan ku wadnaan loo baahan yahay waa maasantiin salaam aleykum